Saudiga ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in Iran ay ku lug lahayd weerarro loo adeegsaday diyaarada aan duuliyey lahayn oo sabtidii hore lagu qaaday laba warshadood oo ku shidaalka kuna yaala bariga boqortooyada. Marka la eego xoogga ay leeyihiin weeraradii ugu dambeeyay ee saameynta ku yeeshay shidaalka, waxay cadeyn u tahay inuu Saudigu uusan iska indhatiri karin wixii dhacay. Waxaase suurtagal ah inuu Saudigu ka dhursagayo inuu soo idlaado baaritaan ay waddo koox madax bannaan oo ka tirsan qaramada midoobay, iyadoo u badan tahay in kooxdaasi soo bandhigta natiijo la mid ah natiijooyinka ku saabsan in weeraro noocan oo kale ah la furin karin iyadoon la haysan taageero ka timaada Iran, balse marka waqtigaasi soo dhammaado waxa ay taasi xukuumadda Riyaad waqti u siinaysaa inay qiimeyso mowqifka oo ay kala doorato qaababka ay uga jawaabayso weerarka. Sacuudiga iyo xulafadiisu waxay aaminsan yihiin in ay Iran ay tallaabadani khatarta badan u qaadat si ay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu qanciso inuu ka yareeyo cunaqabateynta dhaqaalaheedii ragaadisay. Trump ayaa Iran ku soo rogay cunaqabateyn dhaqaale oo baan kadib markii uu sanadkii hore ka baxay heshiiskii nukliyaarka, wuxuuna ku baaqay in la isugu yimaado wadahadal oo shuruud cusub wata. Hogaamiyeyaasha Iran ayaa ka rajo qaba in haddii colaadda ka taagan gobolka ay cirka isku sii shareerta, ay taasi keenaysa in quwadaha caalamka ugu waaweyni ay garwaaqsanayaan in cunaqabateynta Mareykanku ay tahay tallaabo horseedi karta jab iyo naasabeel. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Wararka Star TV.